runti farxad gaar ah ayay ii tahay in mashruucan oo labadii sano u dambeysay waqti badan aan gelinay inuu maanta daah furmaayo shaqadiisina ay bilaabanayso. Wadadan waxay u tahay dowladda Puntland macno gaar ah, maxaa yeelay gobollada aan wadooyinka laamiga lahayn ahmiyad gaar ay noolahayeen oo ka mid yahay gobolkan Hayland. Waad ogtihiin oo gobolka Sanaag waddaa ku socota oo meel fiican maraysa, gobolka Haylandna inay maanta bilaabato farxad gaar ah noo tahay. Waxaa u dhinaanaysaa Puntland gobolka Gardafuu iyo gobolka Cayn oo weli iyaguna aanan wadooyin laami ah aan gaarsiisnayn. Waddadan inkastoo aysan weli dadku waxay u yaqaanaan laamiga, aynan weli mashruucaasi uusan ka dhiman yahay, laakiin waxaan rabaa maanta inaan halka sheego inta hadda fulaysa waa waddo aanan laamiga ka dhicin. Labada mashruuc ee ka dhiman oo ah in la gaarsiiyo Xingalool iyo in laamiga la saaro, labadooduna maanta aan dhagax dhigayna insha allah. Shirkadaha nama guurayaan ilaa ay dhammaystiraan. Hadii la dowlad ahaan iyo shacab ahaan ayaa ballantaas qaadi doona. Wixii caalamka noogu yimaado waa wax shaqo dowladda loo qabanayo wey, laakiin waa shaqo dowladdu leedahay. Marka dowladdu cid kasta oo ka caawinaysa, ama ha ahaato dakhligeeda, ama ha ahaato wadamada iyo hay-adaha iyo sanduuqyada bixiya taageerada, intaba waan la kaashan doonaa iyo dadkeenna jooga gudaha iyo kuwa dibadda jiraba. Waad ogtihiin mashaariic aan waxba lagu darsan baa Puntland wadda oo ah dayactirka waddadii isku xiraysay Boosaaso ilaa Gaalkacyo. Waxaad ogtihiin waddada hadda baran ku socota dadka isku tashada iyo dowladda, tanna kama duwanaan doonta haddii ilaahaydo. Way gaaraysaa haddii ilaahaydo inta ka dhiman Xeengalool, laamiguna wuu fuuli doonaa, markaasna gobolkan wuxuu noqon doonaa gobol la jaanqaado gobollada kaleeto oo la mid ah, oo u soo dhowaado adeegyada, oo ganacsiga kor u qaada, oo arrimaha bulshada kor u qaada, oo aan rajaynayna nolosha dadka deegaankan inay wax badan ka bedeli doonto. Wadooyinku waa meelaha bini'aadamka dhaqaalihiisa iyo noloshiisa kor u qaada, waana rajaynaynaa arrintaas inay hirgasho. Waxaan uga mahadcelinayaa suldaanka iyo dadka deegaanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda ahmiyadda gaarka ay mar walba siinayeen iyo muddada dheer oo intaan xafiiska joogay lagu celcelinayay sidii mashruucan u hirgeli lahaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta waddo kasta ha soo mare in uu maanta hirgalay. African Development Bank waxa weeye lacagaha deeq bixiyaasha Soomaaliya ugu talagalaana soo mara, waayo Soomaaliya weli bangiyadeedu waa la aamini lahaa inay toos ugu soo dhacaan. Facilitieskaas ay noo qabanaysaa, laakiin inta iyadu bangi ahaan u bixin lahayd waa ka sugeynaa sidaan ka warqabo. Tan waa la soo mariyey. Weli hay-adda dowladda ee iyo shirkadaha toos looba siiraa weli Safe Children baa la soo marinaya. Iyada ruuxadeedu waa caqabadaha jira oo mashruuca caqabadaha ku ah. Marka waxaan rajaynaynaa dowladdan markii la arko mashaariicda iyadoo ay fulisay oo la arkay sida ay u kormeertay iyo tayadiisa, waxaan u malaynayaa dayactirka ilaa indhihin ku soo aragteen. Waxaan rajaynayaa wixii hadda ka dambeeyay in hay-adda wadooyinka iyo shirkadaha Puntland ay noqon doonaan shirkado la aamino oo professional ah oo wixii loo dira ka soo baxay. Kuwa hadda gacanta ku haya mashaariicda waa la tijaabiyey, kuwa hadda dhisi doonana imtixaan bay u tahay. Insha allah tijaabadooda waa arki doonaa haddii ilaahaydmo. Shirkadihii la iska siin jiro la dhihi jiray dhisa oo hadhow la musuqmaasuqu jiray tan ma jirto, waxay qabtaan unbaa wax lagu siin doona. Marka iyaga naftirkooda waa habkaas waxaan rajaynayaa oo hay-addii lacagta soo maraysay iyo dowladdiiba oo isdaba socda ayaa kormeeri doona. Waxaan rajaynayaa mashruuca kan ahmiyadda uu leeyahay ayaan halka u imid. In laysla gartana waa muhiim inuu ahmiyadda leeyahay, maxaa yeelay gobolkan waxaan rajaynaynaa inuu isbeddel weyn ku dhaco. Waxaan markhaanti ka kacayaa safarkaygii safarkii ka horreeyay oo aan ku imid, isbeddelkii ka dhacay muddadii intaa u dhaxaysay. Safarkaana waxaan rajaynayaa inuu isbeddel kale ka dhici doono. Dowladdu dadkaana doortay waajibkeeda gudanaysaa. Waxaan rajaynaynaa waajibkeena inuu Ilaahay noo fududeeyo. Dadweynaha kaalintoodii ma gabin oo mar walba runtii
dadka reer Puntland dad aad u fiican way oo jecel horumarka oo jecel dawladnimada oo jecel inay gacan ka geystaan gacan badan oo ballaaran way ka geystaan waxaan rajaynaynaa in meelaha kale looga dayan doono Soomaaliya mashaariicda ilaa iyo hadda ama bangiga adduunka oo World Bank mashaariicdii fulinayay ama sida hadda ciga uu sheegay mashaariicdii African Development Bank fulinayay meelaha successka ah oo sida fiican u fuleen oo u bilowdeen ay Puntland ka mid tahay taana waxa keenaya nidaamka dawladnimada oo aan caqabadaha ka ilaalisa tasiilaad wixii ay u baahan yihiin inay fuliyaan caqabad kuma noqon muddadii hadda aan joognay sidaas ayaa waxay keentay inay mashaariicdu degdegaan mashaariicdu waxay la daahi jirtay caqabado badan baa hor ula jiray sidii u fuli lahaayeen inta wax laga dhex raadinayo annaga mashaariicdu waxaan rabnaa in si toos loo fuliyo iyadoo oonan cid dulaala ay cid kaloo malaal ay dhexda ka gelin waxaa la rabaa mashruuc inuu toos la qaaliis u taabto dadka beneficiary-ga ah oo lahaa waana rajaynaynaa in soomaalidu ay hadda ka soo daashay mashaariic la dhaho waa la musuqmaasuq maxaa yeelay ninka musuqmaasuqa isagaas musuqmaasuqay caruurtiisa iyo ubadkiisa iyo mustaqbalkiisa buu waxyeelaya marka uu mashruuc loogu talagalay in dadku weynuhu ka faa'iidaystaan uu si gaara u leexsado isna ka faa'iidi maayo dadkiina waa uu ka cunuqabatay marka waxaan rajaynayaa ilaalinta mashruucan dadweynuhu dhan inay ka qayb qaataan insha allah hay-adaha khusayso oo wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda wadooyinka iyo cid kasta oo shaqo kule ama gobolka ahaato ama degmooyinka ha ahaato ay kuwa imanayaan iyo kuwa ay maaragtay weliba gobolka halka saldhiga oo ah gobolka Highland kormeer joogta in lagu sameeyaan rajayn doonna haddii la hadno waqti dheer baa la joogay way mudan tahay in saacadaha la joogo inta jecleyd inay ka hadashana runtii anugu inaan dhegaysto waaba jeclaa dadka hadalkooda laakiin dadka qaybtiisa waxaa laga yaabaa inay daaleen khaasatan gabdhihii marka aad baan u rajaynayaa inay mashruucan uu farxad iyo guul noogu dhammaado waxaan ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynaynaa nabadgelyada inuu noo siyaadiyo in ilaahay abaarta iyo colaadaha uu naga qaado in ilaahay uu roob raxmad ummaddan siiyo dadkana waxay ku dhaqan yihiin waa xoolo waxaan rajaynayaa ilaahay idinkiisa raxmaddiisa inay noo soo degdegto amniga aan haysano ilaahay noo siyaadiyo danaheennana dad garta aan noqonno ilaahay idankiisa aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland